tababarka halwadeenada diiwaangelinta hantida qaranka ay iska kaashadeen wasaaradda hawlaha go'dhulka iyo guriyeynta Soomaaliland iyo sidoo kale wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland ayaa maanta lagu qabtay magaalada Boorama. Tababarkaasi oo socon doona muddo 2 maalmood ayaa waxa ka qayb qaadanayay halwadeenna ka socday wasaaradaha laamaha dawladda gobolka Awdal. Waxana furitaanka tababarkaasi ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Timbaro. Waxana ugu horreyn madashaasi ka hadlay isla markaana ka warramay tababarkan iyo ahmiyadda uu xambaarsan yahay. Isuduwaha wasaaradda hawlaha go'dhulka iyo guriyeynta gobolka Awdal Saleeban Aadan Samatar. Waxaynu saaka halkan iskugu nimidnay inaynu furno seminar maxaa ku raaday lagu tababari doono shaqaalaha ka socda dhammaan wasaaradaha gobolka iyo hay'adaha kala duwan oo ku saabsan diiwaangelinta hantida qaranka ee gobolka Awdal. Seminaarkani wuxuu socon doonaa muddo 2 cisho ah. Shaqaalaha dhammaan la isugu wada yeedhay wasaarad kasta iyo hay'ad kasta waxa ka socda 2 xubnood maxaa ku raaday hawshaasi bilaabmayso iyo qaabkaad u shaqeyn doontaan tababar baa laydinku siin doonaa. Waxaan rajaynaynaa kulli inaad maxaan ku dhahday guul weyn u soo hoystaan maxaa ku dhahay qarankiina aad shaqaalaha u tihiin. Sidoo kale waxaa madashaasi hadalka qaatay isuduwaha wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland ee gobolka Awdal. Waxaana uu yiri hantii ummaddu leedahay oo mas-uuliyad gaar ah inaga saaran tahay if iyo akhiraba inaynu ilaalino. Waxaan u soo jeedinayaa shaqaalaha ka socda waaxyaha kala duwan ee dowladda 2 casho ee tababarka la siinayo inay si wanaagsan uga qayb qaataan u dhuuxaan hantida iyo mas-uuliyadda saaranna si u diiwaangelin lahayn ay uga faa'iidaystaan. Geestiisa madaxa hantida raagtay wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland Axmed Ibraahim Cali oo madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi tababarkan maanta aynu halkan ku furanayno tababarka diiwaangelinta hantida dowladda. Tababarka markiisu ugu horreysay waxaa la bilaabay 2012-kii iyadoo la sameeyey siyaasadda lagu maamulayo hantida dowladda. Siyaasaddaas oo ansixiyay golaha wasiiradu waxaa laga bilaabay bilowgeedii hore gobolka Marwada Jeex. Waxaa loo gudbay gobollada kale sida gobolka Saaxil, muxuu ahaa Lascaanood, Xargaabo iyo maanta oo aanu gobolka Awdal joogno. Haddaba tababarkan waxaa laydinku bari doonaa siyaasadda lagu maamulo hantida raagta, sidoo kale waxaa laydinku bari doonaa habraacyadeeda iyadoo la isticmaalayo nidaamka SLM IFMIS. Waxaan rajayn doonaa inaad muddada ay socoto tababarkani aad ka faa'iidaysan doontaan. Sidoo kale waxaa madashani hadalka qaatay isla markaana ugu baaqay halwadeenadani inay ka faa'iidaystaan tababarkani guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Timbaro. Aan filayaa seminaarku waa soofe shaqadaada lagu xasuusinayaa baraarujin bay noo tahay. Waxaa laynooga baahan yahay in si rasmi ah xafiis waliba wuxuu hayo xog laga hayo inta waaweyn baynu naqaanaa inaynu waxaynu isku xusano wasaaradda maaliyadduna inay daba gasho hantidan ay siinayso ama miisaaniyadan ay ku siinayso ninkan meel laba haysan de inay wax ka horreyso guri ugu dhisto inaynu loo maqsanu dhisno horta wax dhigto haddaad meesha aad wax dhiganaysa aanad haysanin de wuu iska lumayaa wixii kuraasta iska lumaysa hantidii kale iska lumaysa marka insha allah ilaahay wuu nagu guleyn doon biradaan baynu joognahay inuu khayrkeenna waafajiyo oynu hantida ururino oo sida laydinku sheego wax aynu u qaadano aynu u weelayno in hantida maguurtada guriya iyo dhul baynu u naqaanahay war ilaa taayir yar baa ku jirtay meesha hoosa loo sii dhigo insha allah khayr badan baan risinayaa seminaarka inuu idin furan yahay. Cabdisalaan Bashiir Faarax Cabdisalaan Saaha, warbaahinta qaranka Soomaaliland, magaalada Boorama.